gudoomiyaha xisbiga udub ee gobolka awdal cabdicasiis xuseen raago oo shir jaraa'id maanta qabtay ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey xarig la sheegay shalay in loo geystay oo la xiray gudoomiyaha ayaa shirkaasi jaraa'id waxa uu ku sheegay xarigaasi isaga la xiray in si sharci darro ah sifo sharci darro ah loo soo maray waxaanu arrintaasi markaasi isagu ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka awdal maxamed daahir cabdalla iyo askar la socotay uun in ay qabsadeen waxaana uu sheegay in wax faahfaahin oo cad haba yaraatee aan loo sheegin iyadoo uu tilmaamay in hadallo uu ku qoray isagu markaasi jaraa'idka keliya in eeda markaasi lagu soo eedeeyay ahayd taasina uu sheegay in aanu xaq u lahayn ayuu yidhi waxaanu markaasi ka deeriyey maamulka gobolka awdal sida ay ula dhaqmayaan axsaabta mucaaradku inaanay ahayn si sax ah waxaana ka mid ah hadalladiisa arrimahaas isagu faahfaahinaya bismillaahi raxmaan raxiim waxaan saxaafadda ugu yeedhay inaan u rumeeyo xadhig shalay lay xidhay oo gardarra ahaa taasoo runtii aanu nisbayn karo masaa'ib guud oo dalka ku habsatay oo maamulxumaa ayaa qaybteedii shalay heshay waayo intaan dalka somalilan joognay maynaan arag xadhig noocan oo kale ah wax lagu cusub u ahaa waxaanan leeyahay anigoo u turaya dalkayda iyo dadkayda shacbiga reer somalilan ma doonaya inaan wax walba idhaahdo waayo sidii madaxweyne riyaale uu yidhi annagu haddaanu xisbiga udub nahay ma doonayna inay gacantayada iyo afkayaga ay somalilan wax ku noqoto oo aan rajada shacbiga ku dubina ma doonayna shalay waxaa dhacday anigoo meel suuqa a socda ayaa waxaa soo ag joogsaday baabuurka barasaafa barasaafka uu soo tegey uu isalaamay gacantii uu isalaamay inuu sii daynin laba askari oo yaryar oo waday ayuu soo tegay yidhi labadii askari iyo isagii ayaa xeeg ugu saaray baabuurkiisii oo calankiisiina wax dhacday ma ahayn oo dhacday ajaayib oo meesha inagu cusub ahayd dad muddo kale oo meesha joogay oo soo xoomayna waan la hadlo waxaan kuuli waa balu kaadiya runtii waxaan taa waa runtaa waxaad moodaa markaad guud ahaan inkastoo dalka oo dhaniba uu sidaa yahay sifadaha uu yahay oo yarjaha wararsan yahay haddana waxaad moodaa in awdal si gaar ah iyo nidaam gaari uu ka socdaad moodaa oo gobollada kale ka duwan kulley anagu xisbi ahaan waxaanu ku sifaynaa in xisbi ahaan loo cadaadinayo waayo xisbi wuxuu ahaa gobolkani gobolka ugu kalsoonida badan leh xisbiga cudub marka inuu cadaadis jiro ayaan dareenaa runta xaqiiqda markaan sheegno saraaxa sidoo kale telefishinka caalamiga universal mar uu wax ka weydiiyey gudoomiyaha gobolka awdal sababta xadhigga loogu geystay mas-uulkaasi iyo mas-uulka kale ee isaguna degmada axmed maxamed ibraahim ilkacaso oo isaguna markaasi laba maalmood ka hor la xidhay ayaa waxa uu gudoomiyuhu arrimahaasi ku sheegay inaanay xadhig ahayn ay ahayd buu yidhi yeedhma ay ciidamada amnigu keliya u yeedheen oo ay markaasi su-aala ka weydiiyeen waxyaaba markaasi iyagu warbaahinta ay ku qoreen oo ay markaasi waxyaabaha qaarkood ay ahaayeen buu yidhi kuwo iyagu markaasi aan sal iyo raad toona lahayn taasina ay ahayd buu yidhi in ciidamada amnigu si rasmi ay wax u weydiiyaan sida oo kale gudoomiyaha waxa aan weydiinay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo iyaguna magaalada boorama ku xidhan in ay weli xidhan yihiin iyo iyaga waxa laga yeeli doono waxaanu gudoomiyuhu sheegay in markaasi sharciga lala tiigsan doono oo ay markaasi ka horjeedaan buu yidhi somalilan islamarkaasina aanay cafis weydiisanin buu yidhi maamulka somalilan waxaanu gudoomiyuhu sheegay isagoo arrimahaasi faahfaahinaya waxaan ka hadlayaa ma laba xubnood oo dee anugu xarig oran maayo laakiin buliiska looga yeedhay oo wax laga weydiinaya arrimaha qoreen kaba horreya wuxuu ahaa maxamed axmed ibraahim oo ahaa gudoomiyaha cudub sida markii dambe lay sheegay laakiin sheegtay inuu yahay afhayeenkii beesha jibriil yuunis isagoo magac beeleed ku hadlaya ayuu cadeeyey inuu yahay afhayeenkii jibriil yuunis inuu ahaa ninkii shirkii hore ee muxuu ahaa mudaharaadyadii hore iyo calaamada yaryara ee la qaatay ninkii dadkii abaabulay inuu ka mid yahay iminkana uu ay soo wadaan mudaharaadyo kuwii ka daran oo aan loo maaro heli doonin iyo nabadgelyo darre ka dhici doonto gobollada galbeedka somalilan yaala noocaas ayuu qoray ninkaasi qoraalka uu qoray waxaa ka dhex muuqday inuu yahay afhayeen reereed laakiin qoraalkii dambe ay sameeyeen gudoomiyahan xisbiga cudub ee gobolka waxay ku sheegeen inuu yahay gudoomiyihii degmada ee xisbiga cudub ninkaas wuxuu sheegtay qaybta loona lahay markaan ogaanay inuuna ahayn afhayeen beeshu ay afhayeen ka dhigatay una ahayn oday suldaano ama xil madax dhaqameed oo xil loo dhibtana una ahayn tii ninkii hore gudoomiyaha degmada
وغري أيوه نقرأ واقعي وحكم إذا هيد إنه سووا قدومي قبل كوارق واحد ضيع حسب جوده إنه واحد ضيع نمر حل دبعنا أو قبل كان أوضل كحرن مجازا بور مكحرن أو محوها شرعية دي إنه دجنني ده ضد كوه حد قبيع أيوه هذي أولي هاي ضد كاس واسك حد ضيع خلدم عريه وحش شايفين فرح لسبت جدونه فرح لسبت جدونه هذه حساب سعتاهمت يعني هذه إنه شرعية ضد كان دجنني حتى أنا رأينه نبتقلي ذا إنه رأينا إنه طب إنه هذه نبتقلي ذي إلى رأينا إنه قطط فرح لسبت جدونه ده نقطة وحنا قاعد سجل نفسيس ستوه صاريو صاحب السياسة ده سمال لأن ما دي ما هدو درزوش كده لكن دكتور كهور ما هي لا بد قراي برلمان كي بورس دي برلمان في عين وستوه صاريو هرم ما هي يا ده مثل بريس كحبوك قراي حالنا وسيديني حاله هو ما كان جاه ما هدي حاله إنه بتجلي هذا وحده ما هي أي أبا وكذي هذا كذا كجيران متهرابي هرنا أي وحكة سمين إيه مثلاً أكو ثام يان إنه بتجلي فاحك بحكر صعد كنت يعني عبور إنه أما أن نروح هذا الحكاية تقول إنه ونغير ونقدم عني لكن ورص عني يضيع هذا وبعد ما أمان كي نبتدي نوقع بس حسن عيسى يونيفرسال تي في بورما.